kulanti habboon daawade halkani waa Somali Inside Media waxaad kala socotaan wararka ugu waaweyn caalamka si gaar ah kuwa bariga dhexe ciidanka ilaalada kacaanka Iran war ay soo saareen oo lagu baahiyay telefishinka Al Jazeera waxay si cad u sheegeen hadii dagaalka uu dib u bilowdo oo wada hadallada hadda socday xabad joojintuba ay burto in ay cadawgooda gobolka soo afjari doonaan waxaan si buuxo diyaar ugu nahay inaan sii wadno dagaalka ka dhanka cadawga isla markaana si adag aan uga hortagno hanjabaad kasta ama weerar kale oo dhaca sidaas waxa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iran xaaladdu wali fare kama qodnaa leeyahay Iran markasta waxay diyaar u tahay difaac iyo dagaal ay kala hortagto baa lagu yiri markaasi Mareykanka iyo xulafadiisa oo ay ugu horeyso Israel sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka Iran ayaa bartamaha magaalada Tehran ku soo bandhigay dhawaan gantaalka ee markaas lagu magacaabo waa gantaalka la yiraahdo Khurumush oo markaas ama Khurumush 4 oo gaari kara 2000 oo kiiloomitir kaasoo qaadi kara madaxyo qarxa oo culus wax yar kadib markii Trump uu ku dhawaaqay xabad joojinta in la kordhiyo ayaa lagu soo bandhigay bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran ee Tehran waxaase isugu soo baxay dad ku dhow 700,000 oo qof half milyan wax ka badan ayaa fagaaraha isugu soo baxay oo daawanayay hadda waxaan isla eegaynaa dagaalkan hadii mar kale dib u qarxo Iran inta in la eeg bay isa sii difaaci kartaa Mareykanku dhaqaale inta la eeg wuu lumin karaa marinka Hormuz adduunyadu maxaa dhibaato ah oo ugu imaan karo xogahaas oo dhan ayaan isla falaqeynaa saaxiib soo dhawaad ay channel ku cusub tahay nagu soo fiir oo subscribe soo dheh muuqaalka like saar siina share gareey waa maasata waxaan ku bilaabayaa ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iran ayaa war saxaafadeed ka soo baxay oo Al Jazeera baahisay waxa ay ku sheegeen in dagaalka muddo dheer ay ku sii jiri karaan waliba inta uu jiro cadawgeena ayaa sii jiri karnaa bay yiraahdeen waana iska caabin karnaa waana la dagaalami karnaa tani waxay muujinaysaa hal adeeg iyo sidoo kale ka go'naansho dhinaca dagaalka u dhaxeeya Iran Israel iyo Mareykanka ayaana waxa uu markaas yahay dagaal bila jirsaday adduunka oo dhan saameyn ku yeeshay hadii uu dagaalka dib u bilowdo waxaan beegsan doonaa oo burburin doonaa wixii ka haray awoodda cadawga ee gobolka waxaan si buuxda ugu diyaarnahay inaan sii wadno dagaalka ka dhanka cadawga isla markaana si adag aan uga hortagno hanjabaad kasta iyo weerar kasta oo dhaca ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ilaalada kacaanka Iran intaas miyay ku ekeeyeen maya waxay soo bandhigeen gantaalka la yiraahdo Khurumush 4 oo ah gaari 2000 oo kiiloomitir gantaalka saaran xawaarihiisa uu jari karo isla markaana si toos ah Tel Aviv iyo xarumaha kale ee Mareykanka ku leeyahay gobolka si weyn u naafeyn kara waxa uu qaadi karaa madaxyo qarxa oo culus waxaana ay ku hanjabayaan in ay adeegsan doonaan hadii dagaalka uu dib u qarxo fantasiyahaasi iyo dabaaldegaasi waxa ka soo qayb galay dadyow aad u badan iyaga oo muujiyay farxad isla markaana sheegay inay ku faraxsan yihiin in Iran ay sameysato gantaal noocan oo kala ah si kastaba ha ahaatee dagaalka u dhaxeeya Iran Israel iyo Mareykanka ayaa adduunka oo dhan sicir barar iyo saameyn weyn ku keenay waxaana dagaalkan uu markaasi galaaftay nolosha dad badan waxaase ku burburay dhaqaalihii ugu badnaa waxa kale oo xusid mudan in Iran ay markaasi ku qabatay marinka Hormuz laba markab oo xamuula kadib weerar lagu qaaday 3 markab Mareykanka wali arintan kama hadleen laakiin saacadaha soo aadan ayaa la rajeenayaa in aqalka cad uu ka warramo guud ahaan mawduuceenan waa naga inta